si xogaysanaya kaalmada loo fidinayo dadkaasi. Muassasada loo yaqaano Al-Minhaj ayaa deeq raashina waxa ay gaarsiisay qaar ka mid ah dadka ka soo barakacay dagaalada waddanka Yemen, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Madani. Muassasada Al-Minhaaj ayaa deeq raashin ku wareejisay guddiga gurmadka dadka ka soo qaxay dalka Yemen, waxaana deeqdani ay ka timid hay'adda Thuluth Al-Khayriya oo fadhigeedu yahay dalka Kuwait, taasi oo wakiil ka ahaa Injineer Faisal Ahmed Yusuf Hawar. Deeqdan raashinka ayaa munaasabada lagu wareejinayay waxa ku sugnaa xubna ka tirsan guddiga gurmadka qaxootiga Yemen iyo mas-uuliyiinta Muassasada Al-Minhaaj. Wakiilka hay'adda Thuluth Al-Khayriya, Injineer Faisal Ahmed Yusuf Hawar, ayaa sheegay in deeqdani loogu talagalay sidii loogu caawin lahaa dadka ka soo cararay rabshadaha ka jira dalka Yemen. Waxaan maanta halka ku wareejinaynaa dad raashin ah, raashinkaas oo la baxay Muxsin nin khayr qaba, Muxsin oo la yiraahdo Naasir Cabdicasiis Al-Marsuud, ahna ninka maamula hay'adda Thuluth Cabdicasiis Al-Marsuud Al-Khayriya oo ka wada khayr badan dalka, sida isbitaalkan ka socda Boosaaso iyo qaryadan Dubiya ama tuulada medicalka ee Kuwait ee dhulkii hore ii jira. Raashinkaas oo ka kooban baasto, bariis, sonkor, saliid iyo timir, waxaa marka hore loogu talagalay dad deegaanka oo Naasir ku tabaalaysan. Hase yeeshee haddii duruufahan culusi soo kordheen, waxay noqotay inaanu la wadaagno raashinka qaybo badan ka mid ah qaxootiga. Guddoomiyaha guud ee Muassasada Al-Minhaaj Maxamed Cabdullaahi Cabdulle ayaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay. Waxaan uga mahadcelinaynaa kaalinta wax ku oolka ah oo ay qaateen Muassasati Thuluth iyo mutabaraca muxsinka ah Naasir ibn Cabdilcasiis Al-Marzuuq oo raantii mashaariic wax ku oolana ka wada waddanka iyo ragga la shaqaynaya oo injineerku uu ugu horeeyo. Raashinka isagaa waxaan leenahay wax badan ayay waxay u qabanaysaa dadka ku soo waxyeeloobay dagaalka ah ama naasixiinta ah oo ka soo cararay dagaalka Yemen ka socda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha guddiga gurmadka qaxootiga Yemen Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa dhankiisa ka mahadceliyey dadka isu xilsaaray in deeqdani la gaarsiiyo dadka ka soo qaxay dalka Yemen. Waxaan farxad inoo ah in maanta Faisal Hawar, anigu aan oran doono Faisal Axmed Yuusuf magacayga weeye, uu yahay ninkii koowaad oo Soomaaliya oo dareenkiisu soo kaxeeyey isagoo wax wada. Ma aha maalintii koowaad Faisal, Allah barakeeyo, shaqo badan buu qabtay oo aan runtii dalka laga qaban garoomadii iskoolaad masaajidda hadda la wado keliya ku ammaani mayna laba gaar raashinkooda, laakiin wax badan buu qabtay Faisal. Waana shaqsiga koowaad oo in aqoon leh oo la tacaamulay xukuumaadka khaarijiga ah oo noo yimid xaqadii. Waa farxad. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland ayaa tababar socday muddo laba maalmooda oo ku saabsan xeerarka ku taxalluqa kufsiga iyo xadgudubka jinsiga. Waxay u qabteen ilaa 6 xubnood oo ka tirsan qaybaha kala duwan.